xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado waxaana garoonka ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Farxiye Xasan Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo ka hadashay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweeyay xildhibaanka kana dhacday garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa sheegtay in xildhibaan Mustafa Dhuxulow ay ku soo dhaweeyaan Cadaado. Mustafa waxaan ku leenahay Cadaado ku soo dhawow dadkaada iyo dalkaagu waaye heegana kuna waa ku diyaarsanahay dadkan oo dhan maanta waxa uu soo istaageen inay ku soo dhaweeyaan qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraadeed inay ku soo dhaweeyaan. xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaray magaalada Cadaado wuxuuna ugu baaqay maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug taas oo dadna ay ku dhinteen qaarna ay ku barakaceen halka dad kalena dhaawac uu ka soo gaaray colaaddaasi waa u mahad celinaa maamulka runtii maamulka in la dhiso dhib badan laga soo maray waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulka aan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiis ka qayb qaatay maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo waxaan si gaar runti u boorinahay nabadda laga shaqeeyo colaadda soo cusboonaatay runti maamulada ka dhacaysa maa wax u wanaagsan dalka iyo dadka waxaa loo baahan culimaadudiinka waxgaradka aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan inay soo afjaraan colaadda lagu soo nagaada sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan dadka mas-uuliyiintaana aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha anu marnaba runti dadka dhiirigeliya colaadaha ka mid mahay dhanka siyaasadda ku fogaan maayo ana xildhibaan anahay imaatinka xildhibaanka ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Cadaado ay ku soo qulqulayeen mas-uuliyiin kala duwan iyadoona lagu waday in dhowaan ay ka dhacdo Cadaado doorashada xubnaha aqalka hoose ee federaalka maxamed maxamuud oo aadan tv-ga caalamiga universal cadaado